وحي ما أنت ماشان كده عاي مدة كواد هبراعي واحد خلاف سنتهاي قرى شعبيقة قضب كالسقاشنات واحد خلاف سنتهاي هبراعي أغل كالسرع قضب كالكنتونات باي خلاف سنتهاي شرعيقي ما أنت لباس قريي وحالوغ عن قاضي أو ماشي عسكر لكيني قوليه شعبيقة يو قوليه أغل كالسرع أيها لوغ عن قاضي وحا لما عنتهاي شرعيقي maxaa Itoobiya loo saxiixay oo kale la macna tahay dastuurkii oo si qaldan loo wajahay ay u xiran tahay bay la macna tahay oo la bedelayo oo dawladdi nidaam dictatoriya loo bedelayo oo nidaam dimuqraadiya loo bedelayo sharcigaasna wuxuu la macna yahay null and void meeshii la geyn lahaa durbaan ninkii xaday meeshii ku tumi lahaa baa la rabaa waa ka baxdo maadsanta baarlamaankii 12aad oo ku guuleystay inuu dhammaystiro habraaci lagu dhameystiri lahaay dastuurka in la ansixiyo waa ilaahay mahadiisa baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii 9aad iyo kii ka sii horreeyaba aad bay ugu adkaatay inay maanta meeshan soo gaaraan waa maalin taariikh ah ummadda soomaaliyeedna baal dahab ugu fadhido guddoonka baarlamaanka waxaan ku ammaanayaa sida habsimadi leh oo sharciga waafaqsan ay noogu hoggaamiyeen codka baarlamaankana ay si cadaalad ah ay u maamuleen baarlamaan sidiisaba haddii uu doodo ugu dambeyn waxa wax lagu go'aamiyaa cod waana lagu kala baxay 95% waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah habraaci ansixinta dastuurka dhammaystirka dastuurka maanta waxaa noo dhammaaday oo baarlamaanka federaalka ee soomaaliya labadiisa aqal ay ansixiyeen habraaci dastuurka oo loo ballansanaa in muddo baa lagana shaqaynayey waxay ka mid tahay isbedelada dalka soomaaliya uu wajahayo ee dhinaca positive-ka ah baarlamaanku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in ay taa meel mariyaan waxaa la ansixinayay may ahayn dastuurkii waxay ahayd habraaci dabeecadda baarlamaankan ay ka mid tahay dunida oo dhan in dadka qaar xildhibaanada qaar ka mid ay ka soo horjeestaan hawl kasta oo baarlamaanka la marinayo qaarna ay taageeraan dabcan qaarkoodna ay ka aamusaan wuxuunba meesha ka baxsan waxyaabaha fowdada loo arko ee ay sameeyeen xildhibaanada qaarkood taasna may ahayn wax badan sidii la doonayay bay ku ansaxday sidii hawsha looga shaqaynayay muddooyinka ugu dambeeyeysay bay xildhibaanada qaarkood ay uga shaqaynayeen ayaa ay ku ansaxday ku meel martay cod aqlabiyada oo tiradiisu waa laga dooday doodiisi way soo dhammaatay dastuurka qodobada qayb ka midaba ayay ka taagan tahay dooddu ma aha habraaca waxay ka taagan tahay dastuurkana waa loo tegayaa dabcan dee dastuurka soomaaliya inaanu dhammaystirnayn muddo intaas oo sannadood ah oo qofkii dhashay xilligii la doonayay dastuurka in la dhammaystiro ilaa maanta ay yihiin dad waaweyn ma hadda in la sii sugo oo wadadayntaa laga qaato marka in dalku uu dastuur dhammaystiran yeesho waa waajib dadkaanle baan arkayay somalilan somalilan wixii kaga dhiman annagaa u joogno matela annagaa doonina inaanu saxno annagaa doonina in aanu halkan u joogno oo maaragtay aanu inaanay wax xuquuqii ku waayin intaanan ugu joogno aad iyo aad baa mahadsan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet